kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid allahu naxariistay abwaan hadraawe madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda WFP dowladda ingiriiska ayaa sheegtay inay kordhinayso kaalmooyinka ay siiso soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay xalinayso khilaafka ka taagan gobolka gado madax ka tirsan maamulka soomaaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in gelinka dambe ee biri la aasi doono allaha u naxariistay abwaan hadraawe guud ahaan warkaad ka daawanayseen tv-ga wadaag waa naga intaa